maamulka galmudug ayaa magaalada gaalkacyo wuxuu ka hirgeliyey dhismo xabsi weyn uu yeesho maamulkaasi duqa gaalkacyo xirse yuusuf bare oo tagay halka uu dhismaha ka socdo ayaa sheegay in maamulka galmudug uu yeelnayo xabsi weyn ayna ka marmayaan inay dadka ku xiraan xabsiyada puntland muqdisho iyo weliba hargeysa. Waxaan maantay soo booqanay meesha uu ka socdo dhismaha xabsiga gaalkacyo oo meel fiican maraya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kambaniga shaqada qaatay iyo hay-adihii maalgeliyay intaba iyo dowladda federaalka oo qayb ka ahayd. Runtu waa mashruuc muhiima wey. Mar dambe maxaabiista reer galmudug haddii la eegmo meelo kale lagu xirmaayo sababaha puntland iyo somaliland loogu dirayay muqdisho waxay ahayd xabsi standard oo dadka lagu xiro ma aynaan lahayn. Hadda haddii xabsigan la dhammaystiro insha allah waxay noqon doontaa in dadkana annagu aanu meelan ku xirna haysano aan meelo kale loo dhiginin. Marka waa mashruuc baahi weyn oo loo qabayo inay deegaanka ka faa'iidaysano oo rajeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantay. Maamulka galmudug hore umusan lahayn xabsi weyn caalami ah kaasoo lagu xiro dadka geysta far dambiyeedada. Cabdicycle, Radio Television City, magaalada Muqdisho.